diblomaasi hore ee maraykanka ah ayaa jimcadii lagu xukumay sano oo xarig ah kadib markii uu qirtay inuu jaajuus u ahaa dawlada cuuba wasaarada cadaalada ee dawlada maraykanka ayaa kiiska diblomaasi hore ku tilmaamtay mid kamid ah jaajuusnimadii ugu heerka sareysay uguna waqtiga dheereyd ee lagu sameeyo dawlada maraykanka victor roge oo soo noqday safiirka mareykanka ee dalka bolivia intii u dhaxeysay sanadihii labadii kun ilaa labadii kun iyo labadii ayaa qirtay laba eedeyn oo mid kamid ah ay aah ahayd inuu si sharci darro ah wakiil ugu noqday dowlad kale bishii desember ayaa dacwadii ugu horreysay lagu oogay roge oo todobaatan iyo saddex jir ah ayaa si qarsoodihii u taageeray xisbiga shuuciga ah ee ka arimiya kuuba islamarkaana muqhaabaraadka dalkaasi ka caawiyay inuu siiyo xogo lidi ku ahaa dowlada maraykanka muddo ka badan afartan sanadood dacwad ogaha dowlada mareykanka ayaa sheegay inuu muddadaasi ay ku jirtay labaatan sano oo uu ahaa sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka maraykanka areenada roja ayaanan weli bixin faahfaahin ku aadan kani waa premier waled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wle